waa ciyaar dhaqan waxaa laga ciyaaraa qaybo ka mid ah geyga Soomaaliya. Waxaa isugu yimaada rag iyo dumar, cidna gooni uma ahan. Waxaa la wada ciyaaraa xilliyo qaar, ma ahan sanad guuro, kuma xirno waqti iyo waayo intaba. Waxaad arkaysaa nin keligiisa socdaalaya oo dhanba dhan aadaya, dumarkuna dhankooda ayay ka ciyaarayaan. Balse ma waxaa jira kala qaadasho u dhexaysa rag iyo dumar? Waa haa, waa marka ay ciyaartu socoto oo dhanba dhinaca la eegayo, bulshaduna ay ka helayaan dareen soo jiidasho leh. Waxa uu gacanta saarayo, marna uu afka gashanayo, marna uu dhulka dhigayo, waa qoryo dab ka shidan oo uu gacmaha sidaasi kula rogrogayo. Waxaa loo dhiibayaa ruux kale oo sidaasi oo kale la doonayo in uu u rogrogo qoryahaasi dabka ka shidan. Waxa uu ka baqayaa dabka, waxaana uu diidayaa dhibaatada ka soo gaari karta dabka. Hase yeeshee, marka dambe maxaa dhacay? Waa uu la qabsaday, waxa uu ku rogrogayaa gacantiisa iyo qaybo ka mid ah jirkiisa.